مسؤولين كاترسان بوتلان ايام ماانتا سيوين اوغو سو دوويي مغالدا غروي حرونتا بوتلان سليبان محمد عوالي او كاترسان قربا جوكتا رير بوتلان سيدا مركلا اي كوسو ورميسو ورياه يغا ميمون عبد الرساق قليف سليبان محمد عوالي الليبان واهويل ودالي سمييه علان كسو مالييد اي بلوغا اي اوچيد كو بنتلانو يميد وحاوها سيدي اوغا قيب قادان لها هرمرادا كسو عدا بنتلان ما داما وكميدي هاي قربا جوكتا بنتلان سليبان محمد عوالي ايا وحا قيقادا ديورادها اي قرا وكسو دويي مدحكا ترسن بنتلان مسؤولين حلال هراي اوغا سو قبتي دولادا بنتلان ururada haweenka iyo saraakiilka socotay madaxtooyada wasiir ku xigeenkii hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Ahmed Ciqaal Cawaale ayaa Sleeban ku amaanay in uu yahay halgamaa jecel mar walba horumarka Soomaaliyeed maanta ku soo dhaweeyney in halgamaa in Haaji Sleeman Haaji Maxamed Cawaale Liban kuntiina naqiira gelisay qoysahan iyo shacab ahaanba markay aad iyo aad baynu ku mahadcelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha maxamed cali faarax ayaa sheegay in cawaale liban uu taariikh dheer ku leeyahay bulshada soomaaliyeed dhexdeeda saleebaana ay ka filayaan inuu horseed u noqdo dadka soomaaliyeed runtii waxaan ugu faraxsanahay waxa weeye salaamaha cawaale waxaan ka urineynaa ama taariikh hore oo ah maxamed cawaale liban oo ah ninkii calanka soomaaliya sameeyay runtiina ahaa nin maaragtay soomaalinimadu ay dhab ka tahay iyo dowladnimadu maanta Sleeban baan la jooga oo aan ku soo dhaweynay halkan waan leenahay dowladu Puntland ku soo dhaweynaysa iyo dadkeeduba waxaan ognahay in aan calanka aanu ahayn udubdhaxaad u ahayn Soomaaliya aanu Puntland ay udubdhaxaad u ahayn welina waxaanu nahay udubdhaxaad aasaaska iyaga iyo tiirka aasaaska Puntland loo aasaasay oo ahaa in Soomaaliya aanu noqono udubdhaxaad oo anagu aanu federaalismka iyo hawshii horgelinno Sleeban Maxamed Cawaale Liban ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu dib ugu soo laabto dalka isla markaasina uu kaalin ka qaato dadaalada ay ku jiraan dadka reer Puntland waa dadaalka wada koobarad waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha maxamed cawaale yaa xabiib aad badan soo dhaweeyey aad baa ugu faraxsanahay bilaahi waxaan ku baryayaa yacni استغل في عن وكخسي في عن إن كثير نسوا بعزيك لهرو أي ربك نسوا تكسر نقضوا إن شاء الله برغبة بالصوت محمد عوار الليبان أيها هان تاريخ يحسوس كل بلشدة الصوماليات وحانا وها روحي سمية على كبلوغا دحدة كل حديك تعد أين كفانا نقودها ببلشدة الصوماليات ميمون عبد الرساق خليف صومالي شانل دروي.